gaashaan buurta NATO oo ka walaacsan awoodda military ee Ruushka. NATO ayaa isku diyaarinaysa dunida ay ka buuxaan gantaalada dalka Ruushka iyadoo waqtigan heshiiskan ku saabsan uu qararayo. Heshiiskan oo Mareykanka iyo Ruushku galeen 1978-kii ayaa mamnuucay gantaalada nooca ridada dhexe iyo kuwa ridada gaaban. Xogayaha guud ee NATO ayaa ugu baaqay Ruushka inuu hoggaaminayo heshiiska koor waqtiga kama dambaysta ee loo qabtay oo ah 2 bisha Agoosto. Waxa uu sheegay in arrintani ay tahay mid halis ah isla markaana gantaalada xambaari kara. Madaxyada nukliyarka ayaa daqiiqado yar ku gaari karaan magaalooyinka ku yaala wadamada Yurub. Xogayaha guud ee NATO ayaa carabka ku adkeeyey inay adag tahay in la ogaado gantaaladan. Waxaanu intaasi ku daray inay NATO si xakamaysan iskaga difaaci doonto tallaabadan iyadoo indhaha ka qarsan doonin waxa uu Ruushku samaynayo oo ay ka mid yihiin in madaaficda goobta ay daabulaan saldhigyo military ku dhow dalalka Yurub. Soo gaaridda gantaalada difaaca ee hawada Ruushka ka iibiyey dalka Tugriga ayaa loo arkaa khatar weyn, isla markaana waxay arrintani khilaaf ka dhex abuurtay Mareykanka iyo Tugriga. Mareykanka ayaa sheegay inuu joojin doono inuu Ruushka ka iibiyo diyaaradaha dagaalka ee nooca loo yaqaano F-35. Xogayaha guud ee NATO ayaa sheegay in Tugrigu uu yahay bahwadaag muhiim ah marka laga hadlayo dagaalka lagu jiro kooxda IS ee gudaha dalalka Ciraaq iyo Suuriya. Waxaa intaasi ku daray NATO ay taageerayso dadaalada xalka lagu raadinayo arrintan. Xogayaha guud ee NATO ayaa sheegay inuu ku dhiirigelinayay qaar badan oo ka mid ah xubnaha NATO xaqiiqda ah inay kordhiyaan miisaaniyadda difaacooda kadib markii madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu ugu baaqay in arrintaasi sameeyaan. Sidoo kale waxa uu farta ku fiiqay in Mareykanku kordhiyey joogitaanka militarigiisa ee Yurub, taasina ay tahay wax laga walaaco. Xogayaha guud ee ururka NATO